gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa wuxuu baqnabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool deegaanka Tirsan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay gudoomiye Baasha Maxamed Faarax khilaafka golaha wakiilada Soomaaliland, isagoo geesti kalena ka hadlay xeerka saami qaybsiga doorashooyinka golaha Soomaaliland. Baqnabadeed oo golaha wakiiladu u jeedinayeen ee dagaalka ka soo cusboonaaday koonfurta ee Sool, dagaalkaas oo wax badan soo noqnoqday, waxaanu ku baaqnay waxa weeye waxa culimaadiinka salaadiin Soomaaliya inuu gurmato dagaalkaas oo soo noqnoqday oo nasiib darro ah oo aan loo baahnayn dad wada deggan oo isku beela oo aan kala guuri karayn oo meel ku wada nool ayaa dagaalkaasi imika sanad waa disanaa hadduu dib u bilaabmay xukuumaddana waxaanu faranay in waajibaadkeedii ay ka qabsadaan golaha guurtida culimaadiinka iyo odayaashuna inay degdeg looga qayb galo dagaalka halka lagu joojiyo gacan birana lagu qabto. Markii doorashada waa xeer ballaaran, afar xeer baa isku jira, kii golaha wakiilada deegaanka, madaxtooyada, xeerarkaas oo dhan baa isku jira. Waxaa loo gudbiyay guddida, marka xeerku yimaado waxaa loo gudbiyaa lataliyaasha sharciga. Lataliyaasha sharciga markuu ka soo noqdayna waxaa loo dhiibaa guddida arrimaha gudaha oo ku xilla. Iyagana waxaanu faranay inay xeerka ay ka hawlgalaan oo ka gudaan waajibaadkii dastuurku siinayay. Annagu xeerkan annagu diyaar baanu nahay. Golaha wakiiladu wuxuu diyaar u yahay waqtigeedii in doorashada lagu qabto. Saaba qaybsiguna golaha dhexdiisa ma samayn karo saaba qaybsi, waayo 28-ka xildhibaan waxay ku kala duwan yihiin saaba qaybsiga. Marka saaba qaybsiga waxaa shaqo ku leh saddexda xisbi qaran, baa laga rabaa inay iyagu saaba qaybsigii ay soo sameeyaan. Annagu khilaaf jira ma ogin. Asmaa Cabdi Kariin Axmed, Asmeen Dalaag, Star TV, magaalada Hargeysa.